haddii aad jeceshahay timahaaga inaad jilcisatid oo aad jilciso marisid, waa aragtid timahaaga inay jilec kuu noqdaan weliba adigoon isticmaaleyn jilciso kiimikaala oo madax xanuunkeeda aad ka cabsanaysid, waayo jilcisada kiimikaalka madax xanuun ay leedahay, timahana dib ayay ka riftaa. Way jilcinay marka hore, laakiin marka dambe ayay kaa jaraysaa oo timihii kaa googoonaysaa. Marka insha allah aniga ayaa maanta waxaan kula sheer gareynayaa markii taas laga soo tago, jilcisada najuraala waa alaabtan yarta oo weelka nagu jirto, waa jilciso najuraala maasha allah oo timaha jilcinayso, timaha kuu qaboojinayso markii aad marsanayso, timaha laftooda ka dareemaysaa, taasina waa hubaal. Timahana maasha allah way bixinaysaa, nafaqay siinaysaa, jileec iyo madow iyo quruxna way ka dhigaysaa, timahana way israacinaysaa, way isku dheelatiraysaa insha allah. Marka ka faa'iideyso adigoo qarash kaa bixin, wixii gurigaaga ku yaalo jilciso yaroo dabiiciya ka samayso, madaxaaga marso, maasha allah wax ka fiican ma lahan insha allah. Kana bogta qaybta dambe videoga soo socoto, waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u samaysanayno walaalahayga. Bismillah, jilcisadii timaha inoo jilcinaysa oo inoo nafaqeynaysa ayaan isku dardarsanaynaa walaalahayga, waan samaysanaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay makiinadii yareed oo la socotay makiinada cabitaanka ayaa marka hore soo qaatay walaalahayga. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay moos hal xaba ayaa u baahan tahay, adiga ayay kugu xiran tahay jilcisada inta aad samaysanaysa insha allah. Marka ani wax yaraan samaysanaya, hal xabo moos ayaan ku ridanay makiinada walaalahayga. Mooskana waxaa la socdo qolfihii yaryara ayaa la socda, wax dhib ma lahan. Qolfahaas fitamiinis ay leeyihiin walaalahayga, timaha aad ay u fiican yihiin. Sidoo kale waxaan ku darsanay hal xabo ukuna ayaan ku darsanay walaalahayga. Sidoo kale waxaa u baahan tahay weelka yarka waxaa nagu jiro waa yogurt, waaye yogurtkii caadiga ahaa uu fadhiye waaye walaalahayga. Yogurtkana meelaha dukaamanka yararka ayaa laga helaa oo lagu gadaa, waa yogurtka baleenka ah waaye. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa qaandada, waxaa nagu jirto qaando hafkeed oo waranga waaye walaalahayga, waa warangadii ka samaysneed sabuulka, waa taasaa baakadkeeda. Baakadyada warangada kala duwan konfalo oo keliyaa rabaa inay ku qornaato in baakad oo waranga ku jirto ayaad isticmaali kartaa, muhiim ma aha baakadka. Sidoo kale walaalahayga waxaan ku darsanaynaa olyaliifa ama saliid saytuun sidaa u taqaanid, ayaan ku darsanaynaa laba qaando oo saliid saytuuna meesha saliid saytuun ku isticmaalayo. Saliid kale waad ku bedelan kartaa haddii aad haysanin saliid saytuunka. Intaan ayaan isku soo shiidayaa walaalahayga, markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa, wax kale kuma daraayo, waa intaan oo keliya ayaan soo shiidayaa. Waan soo shiiday alaabtii, maasha allah sidaas ayay noogu soo baxday. Waxaan ku shubanay weel yar ayaan kusoo gadisanay, hadda lagama sheekeyn karo, sidaasay diyaar noogu tahay jilcisadeenii walaalahayga. Hatan keliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo, markaa sidee u isticmaalaysaa waaye. Waxaad samaynaysaa marka hore nafaqada soo diyaarsanaysaa, markii aad nafaqada soo diyaarsatid kabacdi timaha soo qabanaysaa, waad marinaysaa nafaqadan ayaa timaha marinaysaa, sida sawirkaas idin kaga muuqato kale ayaa u marinaysaa. Timaha waa kala baraysaa lafta, salka, meeshay timaha kasoo baxaan ayaad nafaqadan marinaysaa, dhinacyada timaha, geesaha, waxo dhan waa ku masaaji karaynaysaa. Si fiican ayaadna u marinaysaa nafaqada, timaha waa ku dhammaynaysaa. Markii aad sidaas samaysid, waxaa soo qaadanaysaa bac yar ayaa soo qaadanaysaa, madaxa gashanaysaa. Markii aad madaxa aad gashatid oo nafaqadii aad ku huurisid timihii oo hal saacadii aad ku joogtid ilaa 40 daqiiqo sidii aad jaanis u haysid, kabacdi waa ka dhaqaysaa. Waxaadna uga naqaysaa nafaqo yar ayaa uga dhaqaysaa. Haddii timahaaga markii hore wasaq ahaayeenna shaambo waa ku dhaqan kartaa, wax dhib ma, laakiin haddii timahaagii markii hore nadiif ahaayeen oo kale, waxaa iskaga dhaqaysaa duubiye shaambo ama condition hair ama nafaqada timaha lagu dhaqdo markii shaambada la iskaga dhaqo. Marka nafaqadan sidaasaa loo isticmaalaya, kabacdina timahaaga waa iska saliidaysanaysaa markii aad soo dhaqatid. Wiigiina waxaad ka marsanaysaa 3 jeer ayaa ka marsanaysaa ama 2 jeer sidii adiga aad jaanis u haysid. Maasha allah waa nafaqo dhammaystiran oo kaamila waaye, timahaagana waad ka dareemaysaa, taasina waa hubaal walaalahayga, waadna uga maarmaysaa insha allah. Jilciso aa banaanka aa kasoo gadatay oo timihii aa marisay oo qarash kaa gala oo madax xanuun kuu rida timihii kaa riftay, alaabtan waa uga maarmaysaa, waa jilciso balaas nafaqo waaye, timaha xariiray kuu noqonayaan, saasay u kala daadinaysaa, maasha allah ayay ka dhigaysaa. Mooskana hadda xagga timaha laguma gaara, timaha wuu jilciyaa, fitamiinuu siiyaa, nafaqo siiyaa, maasha allah. Ukuntana ayadaaba timaha nafaqeyso oo bixiso oo kobciso oo qurxiso, maasha allah ka dhigto, oo timahana dheela tirto. Yogurtkana hadda isagana maasha allah timaha wuu nafaqeynayaa. Marka alaabtan waxaa waaye alaab dheela tiran waaye oo dhan walba ka dhammaystiran insha allah. Isku soo ogaada alaabtan oo ila soo tijaabiya oo igu soo warceliya walaalahayga,
alaabtan timaha oo kaliya ma jilcinaysa, timaha way bixinaysaa, dhabarka dambe ayay geynaysaa. Waa haddaad si toosa u marsatid oo wiigii aad ka marsatid labadaada mar, saddexdaada mar, timahaagana aad dhexda u xiratid oo ka shaqaysid, oo maasha allah timihii haddii mar walba la nafaqeeyo oo hadda la saliideeyo oo la shanleeyo ayagaaba baxaayo, taasina waa hubaal. Lama rabo maanta oo kaliya intii aad marsatid, marka xoogaha timahaaga jileec yar ka dareent inaad bid ka tiraadi, waa inaad si toosa u wadaa wiigii labadaada mar, saddexdaada mar, waa inaad timahaaga jilcisadaan balaas nafaqada aa marsata oo ku jilcisa ku qurxisa maasha allah. Markaas shaqada ay qabanayso resultigeeda horey ayaa ka arkaysa, ilaa hadda timahaaga maasha allah ay kuu dheelatirmaan oo heerkii aad rabtay ay kuu gaaraan. Si toosa uwad, muddo cayiman malahan alaabtan maasha allah, waa alaab yaro kaala iskaareg. Markay timahaaga kuu baxaan ayaad iska deyn kartaa, wax dhiba malahan. Waxaan kaloo walaalahayga aan ka ilaawo abaayooyin badan oo waxaa jira isoo weydiiya alaabahan soo gelgeliyo. Abaayo timaha jilcisada lama la marin karaa, waxyaabaha qaar aan soo geliyo timaha jilcisada leh lama marin karo. Marka alaabtan oo kale hadda ammaanta soo geliyay oo jilcisada balaas nafaqada ah maasha allah, waa la marin karaa, wax dhiba malahan. Alaabtan waa isticmaali kartaa insha allah. Hadda kabacdina waa inii soo sheegaya alaabaha aan soo gelinayo timaha jilcisada in la marin karo iyo in kale walaalahayga. Sidoo kale waxaa jirta asxaab badan casharkan se la soo geliyay fiidiyoogii oo iga soo weydiinayo gruubka timaha intay ka helaynaa dhahaayo. Hadda casharkan markaan soo dhigo linki ayaan hoos soo dhigayaa, linkigaas ka tixraacaysiin. Linkigaas wuxuu ina geynayaa video, videogaas hoostiis ayaa waxaa ka helaysiin gruubka weyn oo WhatsApp-ka, halkaas joined soo dhaha. Hadda wareega koowaad wuu dhammaaday, wareega labaadna lama qabanayo dad kale insha allah. Wareega saddexaad aa sugaysiin, laakiin joined ayaa gruubka soo dhihaysiin si aa halkaas ugala socotiin. Taasina waa taasa walaalahayga. Hadda waxaan kaga tagayaa sidaas ii nabadgeliyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh anigoo inii sida video kale cusub. Walaalahayga videogana sii share garee please, like tana naga hilmaami janaalka haddii aa ku cusub tahayna noo subscribe garee, waayo waa dhiirigelinta koowaad. Sidoo kale hadda videogan inta daawato iyo inta like gareeso isku mid aa noqoto.